booliska Soomaaliland ayaa xarunta CID ee Hargeysa ku xiray jilaaga Idris Seleg oo dadku u yaqaanaan Sayid Kabrakeysan. Jilaagan oo maalintii shalay ahayd la soo qabtay ayaan wali la xaqiijin sababta ka dambeysa xarigiisa, balse Idris iyo kooxdiisa ayaa dhawaan soo saaray filim kooban oo ay kaga hadlayaan musuqmaasuqa xukuumadaha. Waatan xilka 4 sanaan haya madaxweynihiina waan haydi kuna golahayga wasiiradaati soo maydan garan hadii biidimkeeda leeyahay warada waa wasiirka waxbarashada tahay guulay maxaad u dhigtaa caruurta aynimeeyo mar hajaro kiniyaati waxaad ma u wadkaaga maxay dhigtaa adiga odayda waxbarashada caadiga u diray turki ma u diray kanadaysta koko saa ka meena dhalay oo loo baahayn warada waxaan ku dhigay haajaay adigu wasiirkan kana xisigaad ahay afartiisina xilka hayay imkan waxa xilka lagu celiyay afartan xilka hayay imka wadankii baab oo waxa ma cashay doon qaliyeen warskan waxna ma cadu markii waxa dhulka dilaalayo dilaalku dhulka saw kala jaraya war xaalad baab maxay aan dadku imka hay aan dad qurdaad yar yahay ana xalaa suud yar yahay ku qaliyeen tan bas markaa balweynay waxa cuna was ku qaliyo waxa cunaan eeg war sugan badalka iga keen doonta soo diga labadii broadband maanta dhulka siiyay kadi kuma yeelan sax walaal sheekh ibraahim yadu sirki diin qafay maxaa waxaan ku xiray jarqan kan ya cabaayadaha iyo ma garanayo noocyadaas uu dawladdu dushayga saartay baan aniga inuu walu karbaash walu heeriyay haayo saraftaydii yar inay wareegtayo labada isla sheekaysan iyo la buunaano sax imigowyada tahay bishii xadka kor miisiga qaldama wasay ka badan aad dayib shoo sigaa qaldama labadaba war shugida ka warniyo shugiba laba qabto waan kansan ligin bay laakiin inuu sirida kubad ka doofa sax qaarun ba doofa sax waxa waa sidii dawladdeen waa taas dawladda fiigu xilliga sabab tuu yahay shan sanad ma suuye waadana kaba ma masba oo ma sa shan sanad ma dadan qabsata gaajha loo dhiman doona hay kaba kaba la cuni doona wallahi in kaba la ilaalinay mask wallahi taas inuu ku wadayna idi kuna shaqo inta taas qabsata ka qadariyo fi amani ilaah fi amani ilaah ni walba shaqadii qabsal kaaga dhawsha ka wad Idris Seleg waa jilaa muqaalo kooban baraha bulshada ku baahiya waxaanu leeyahay bar YouTube isagoo kaga hadla xaaladaha bulshada ka taagan Idris oo la filayay maanta in maxkamadda gobolka Murad Jeex la horkeeno si ciidanku xukun xalaalayna amaba rumaan u qaataan ayaan maanta suuroobin arintaasi. Dadka baraha bulshada ku xiriira ayaa si weyn uga faadceliyay xariga jilaagan oo ay sheegeen inay sharci darro tahay. Sidoo kale xildhibaano, garyaqaano iyo siyaasiyiin ayaa xukuumadda Soomaaliland waxay ugu baaqeen in Idris Seleg in Idris Seleg amaba Sayid Kabrakeysan loo soo celiyo xurriyadiisii.